samaysa waa idi salaam dhamaantiin sanad wanaagsan sanadkan sanadkiisa kale ilaahay waxaan ka bareyaa nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo nabad waarta ilaahay inuu nooga dhigo saaxiib xishoonow hadlownaa maxaa ka qaldanaday hadaa xallisnaa caadi ama hadlayaay maxaa waa ducaysanayna ducaan wadnaa iska aamusaday sanad ma sanadkii galada kan kii usur ma gaari guri oday miskiin rubeshna gurgis joogna iska ducaa wallahi dad wallahi ilaahay kan kiisa kale kan shirktiisa ilaahay waana dhaafiyey kan khayrkiisa ilaahay xana waafajiyo intaas basaaid leeyahay waan idin salaamayaa maxaa la yidhaahdaa wax kale ma hayno xaafadii faamilkan la qaadanaya aniga ma tuulo cuslo ka baxsan waa tuulo saaxiib wallahi tasis tuulo saaxiib waa tuulo meesha waa tuulo wallahi waa tuulo meesha afar xaafadood waay horta ilaahay ka baqa horta midda labaad marka idinka unio soomaalida waxaan kaga yaabaa soomaalidu waxay u doodaa waxaysan lahayn mawadankaana leedahay ani oslo malihi laakiin oslo tuulo ka baxsanaan dhahay ma ogido adig midda adig ma saaxiib waa dadka salaanoo adi waa naga qaaday muran uu hayaa meesha muran waa naga qaaday ani asla ma u dooda saaxiib caadi iska dhig wallaahi soomaali aada u dhib badan yihin wallahi bil ilaahay iska daayo hodan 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 jaama cabdi waa ku salaamaya kazanaad ma kuu salaamaya yasmiin axmed rasta aan ku aqaana yasmiin axmed caraala maaya waa ku salaamay waad baan heer muqdishan usoo dhaweynaya dhammaan bulsha soomaalida bulsha weynta soomaaliyeed baad ii salaamaya sanad wanaagsan waxaan rabaa inaan hadal idinku xirtano dad halkaana rabaa inaan hadal ku xirxirto hadalkaasoo ah firi waxaad tiraahdaa dhegeystaya waxaad tiraahdaa qof xun oo xun huwan qof xun oo go xun wadato qof xun oo go xun wadato wallahi bilahi tal firi hey maxaa dhahay adi maxaa waxa dhahdaa qof xun oo xun huwan babsi afar jeer babsiyewaa babsin kartaa meeshaa lef laguma daawano abo qof walba kursigiisa kombuterkmaxaa la xishoono la suuroona caadi iska dhig qof xun oo xun huwan dheh qof xun oo xun huwan gacantaa dhig babsi dedhede qof xun oo xun huwan afar jeer babsi maxaa la baqano gabarabaa babsinay gacanta joojijooji gacanta ma raba gacanta hal xiraala waay waxaan ku dhahay gacanta regalka waa inaan raacdaa waxaan ku dhahay waa inaad joojisaa gacanta soomaaliya sasay tira jooji waxaad tiraahdaa afar jeer qof xun oo xun huwan afar jeer babsi qof xun oo xun huwan qof xun oo xun qof xun oo xun hay awr babsi gacantana daa awr dhiman gacanta gacanta laanta ma shaqaynaysa abow dheh babsi dee dad baa ku daawanaya qof xun oo xun huwan qof xun oo xun xun qof xun oo ma garanay adag tahay raada adag waaye ay kaala kaala dahare kaala bow dheh dheh wax afar jeer babsi qof xun oo xun huwan afar jeer babsi adoo gacanta qaadsaddex jeer saddex jeer aan kaaga dhigay qof xun oo xun wallahi waa adagtahay babsi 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 qof xun oo xuwan qof xun oo wallahi waa adagtahay ama maasanta macalim ugu ducaysan usa waxaa dhahdaa waxaa dhahdaa digir biyo ma ka daba ka batay digir biyo ma laga daba kaban karaa digir biyo ma laga daba ka taas waa adagtay daawtadu easy ba ahayd ma adka anaa bilaabaya digir biyo ma laga daba kaban karaa digir biyo ma laga daba okay taas adaa ku xiranaa dheh maxaa weeday waayeel ma waayeel ma maa weelisay dheh waayeel ma waa waayeel ma waa
عايل مو والدي بدل لو حبرت ما هذا يا بدل لو حبرت ما هذا كده هذه بدل لو حبرت ما هذا بدل لو حبرت ما هذا وانا هي وانا هو والله بدل لو حبرت ما هذا اوكي وان عذينا يا عذي بنكو عذينا يعني وان عذينا يا عذي بنكو عذينا يا وينك يس عايزك هي هي وين موالس وين موالس كلا وين وليغا وين ماما ويلس ده وليغا وين مو ويلس وليغا وين مو ويلس وليغا وين مو ويلس وليغا وين مو يا وحال هذا مكسي جيت كاس جيت كان لانتيس كسي لان في سن الله يرضى وحال هذا جيت كان لانتيس كسي لان في سن جيت كان لانتيس كسي لان في سن جيت كان لانتيس كسي لان في سن الله يا زماي مستعوك يا سوات يسوها استاذ علي اي شمبرس القدود ماي شمبرس قدود اي هاي ده يسول قدود شمبرس القدود سولو وان سلامنا اصحاب سند هناك سند كان سند كيسة برواقو بش بش عافيمات الله نو غارسيو نستيحة نو مرتي واتنا نستيحة هذا وفرح سنة اني معاشة الاربيك سود وان نستيحة ما ولا بلا ما شاء الله اي حاره جود تايم فاميلي كان لقاتي عاوه وراحيسنينا وان باشال الحمد لله رب العالمين تميس وين بانو عمرنا سيدي عادو اهيد اذن كنت هلكان قربها وخا لو يماذا صحن قفل بسحن غونيه فرقتي قاط اسكو سينا نو وي صحن وين او ادي كو دهر لاق ماركته يا بانتانو كوريدني لو سو فر دقدي با بسباسكا اي ديب موسكا اي ديب قبضه قعده بكيريده قبشح وحا كدعي وخي ميشا كدعي كل با انو مخاتي كمانهين ما شاء الله سو اي هاري غورتا الحمد لله رب العالمين لكن الى هذا الصومالي صاحبك جعفر لو دحاي وان كو سلامه احمد صاحب وان كو سلامه سيده كليته نستيحنا لجوك سلام سيعو ومطنا سلامي سيعه نوخ سلامي ها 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 waxaas yaan laga maqlo waxaas wal isku garaacay hmm waara ganaa waxaan staaxo saa u heystaa laak af Soomaali ku wadiga waliga waayel ma maawil sidii igu celiho heesta sanka heesta la qabta yani taasal mar igu celi waliga waayel ma maawilse waliga waayel ma maawilse ma wale waaba isku dhaxya olidi bias ku daraysaa ah heesta sanad kuma tur nasax harada gogol liina xad gabaan ma hadri arinta gaar ahaye san barbi rabbi la hasta maxay baa bila sanad wali wa hooyo ka yarun isaa wan heesa ya haye sanad wali ba hoodiyo hawl iyo dibaatiyo wuxu hadi maleeye haye wa allaga hela haye dowlagu xusuusta wa laga hela yo do lagu xusuusta kino hagaage noqol oo hawiyahay adinka qanaa ya adinka qanaa adinka maxay ta waxa la iho ya snaa wad la gudu noqol oo hawiyahay kino hagaage ha noqol oo hawiyahay insha Allah ilaa isa saay looga dhigo anyway caaw intaasna ina idinkeed la wadaagaan rabay ya wasiya ana ma magaage ka leesa ayo asxaabta ee facebook ma salaamaysa salaam aleekum dhahaysa ma ku keenna aye waxay baraya hooyaday macaan oo diblaane dhashay hooyaday faadumo maxamed warsame trick fereero walaashad ka yar aniga diblaan dhashay aan sanadka cusub la qaadanay dhamaantii love igu soo dira si fiican igu salaama hooyo caashanadar fereere aad baan u salaama soona dhaway hooyaday hooy her facebook waxa ku daawanaya 400 oo qof baa ku daawanaysa hooyo salaam
سلام كل الدعاء قرن يا رب ضمك وتوضى السلام يا إلهنا وحنا قبر يا وح خير قبة وناق وناكسن شرف هيبد إلهي ينسيه كان نظرنا إلهي أبو بشاري يدوك النوعيك النوال هذا إن شاء الله ودك محاله إلهي دلك إلهي دلك يجي إلهي خير سنة قبر يا إلهي سنة كان هي وحن إلهي أقبر يا إلهي إنه سنة كان سنة وناكسن وقردك ودباتوينك أصوام محني أمين ساقر أمين أمين إلهي إنه أقرد ما إن شاء الله خير يوناك أقرد ما إن شاء الله الله كبر سنة وناكسن هو معانا أهي يس أهي الكاسنا وحي اهيد مامضا هو يا عاشر نظر فيرير يا ادبان ادي سلام يا دمانتين واسيون محل اللي ندتك يرس فيسبوك يبولالكا دمانتين one love دمانتين peace and love one love ان شاء الله peace and love انت نولا انت هذا لوقت التاقي سومتها حبارك مع السلامة باي people